kulanti wacan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 29ka bisha 7 sanad 2020ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida qorqor iyo Fahad Yasin oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo beesha Habar Gidir oo dadaal ugu jirta helista ra'iisul wasaaraha dalka kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka oo amar culus ku soo rogay bangiga dhexe ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad warbaahinta laga qariyay u dirtay dhigeeda Kenya maxaa xigi doona hanjabaada ay beesha caalamka u dirtay dowladda federaalka kadib xilka qaadistii ra'iisul wasaare qeyre beesha mudulood oo farmaajo u gudbiyay magaca shakhsiga ay la doonayaan ra'iisul wasaaraha iyo loolan arintani ka dhashay iyo masar oo shaaca ka qaaday qorshe cusub oo ay ku wajahayso xiisadda Itoobiya intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo fidsana aynu ku bilownay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari ee qorqor oo Muqdisho ka wada olala siyaasadeed oo ku wajahan xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ku dadaalaya sidii jagadaasi loogu magacaabi lahaa shakhsi ka soo jeeda beelaha galmudugga xusuul duubka qorqor ayaa bilowday tan iyo markii Isniintii isbuucan uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana isla habeenkii oo Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweyne farmaajo qorqor iyo gaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Niisa Fahad Yasin Xaji Daahir ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay xarunta nabadsugidda ee loo yaqaan Habar Qadiija inkastoo dhinacyada aysan faahfaahin ka soo saarin kulamadooda warar ayaa tibaaxaya inay jiraan isfaham guud balse aan weli la isku raacin shakhsiga ugu dambeyntii loo magacaabay xilkaasi hoggaamiyaha oo maamulka madaxda ka yahay martigeliye shirka dhusamareeb ayaa u muuqda mid hore u ogaa inqilaabkii lagu sameeyay Xasan Cali Qeyre Qeyre ayaa horey taageera buuxda la dhinacisaagay qorqor markii uu tartanka kaga jiray madaxtinimada maamulka galmudug taasoo dhiig ku daadiyay laguna bixiyay laaluush fara badan Fahad Yasin oo taageera maaliyadeed ee dalka Qatar uga keenay ololihii doorashada farmaajo 2017kii welina raba inuu mar kale soo laabto ayaa saameyn ku leh go'aanada madaxtooyada beesha caalamka oo walwal ka qabta xaaladaha siyaasadeed ee dalka kasoo kororjay ayaa ku baaqay hanaan heshiis siyaasadeed oo laga gaaro laguna wajaho nooca doorasho ee soo aadana Puntland ayaa walaac ka muujisay muujadaha siyaasadeed ee ka socda koonfurta Soomaaliya kuwaas oo sheegtay inay wax u dhimayaan rajada laga qabo in heshiis la wada ogol yahay kasoo baxo kulanka dambe ee loo ballansan yahay Agoosto 15-keeda 2020ka geesa kalena iso wararka arimaha qorqor ayayna ku wada jirnaayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari ee qorqor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha kulanka oo ka dhacay guriga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweyne qorqor ayaa labada mas'uul waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda adag ee lagu jiray xilligan kala guurka kadib go'aankii golaha shacabka sidoo kale labada mas'uul ayaa ka wada hadlay wada shaqeyn dhex marta galmudug iyo gobolka Banaadir wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne qorqor iyo gudoomiye Cumar Filish ay ka wada hadleen arrimo ku aadan shirarka dhusamareeb iyo sidii maamulka gobolka Banaadir uga qayb noqon lahaa shirka kale ee lagu balansan yahay duqa magaalada Muqdisho ayaan ka qayb gelin wajiga koowaad iyo midka labaa shirarkii ka dhacay magaalada dhusamareeb ee caasimadda galmudugga si kasaba ahaatee madaxweynaha galmudug oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed isagoo olole ugu jiray in beeshiisa la siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha dalka oo hadda magacaabisiisa ay ka socoto Villa Soomaaliya qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kormeer howleed ku tagay xarunta bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho halkaas oo amar culus uu ku soo rogay Mahdi Maxamed Guuleed ayaa inta uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu maamulka bangiga dhexe kala hadlay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo qodobo kale oo laga maarmaan u ah socodsiinta howlahaasi kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalo la doonayo in lagu xoojiyo waxqabadka hay'adaha dawladda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loo hayo bulshada si uusan gaabis uga imaan adeegyada kala duwan sidaay ogaatay warbaahinta shabakada wararka maanta Masar Guuleed ayaa ku amray maamulka bangiga dhexe inaan lacag laga bixin karin bangiga inta lagu jiro xaaladda kala guurka ee dalka maanta waxaan booqanay bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaana kula kulmay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka
waxa la iga warbixiyay isbeddelada muhiimka ah ee taageeraya horumarinta maaliyadeed ee kobaca iyo ganacsiyada waxaana sidoo kale ka wada hadalnay doorka muhiimka ah ee bangigu ku leeyahay inuu sii wato wakiilka maaliyadeed ee Soomaaliya ayuu yiri Mr. Guleeda tan iyo markii uu madaxweyne farmaajo 25kii bishan si ayaa xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay ayaa waxa Mr. Guleed ayaa waxa uu booqday xarumaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda degada iyo maanta uu booqday bangiga dhexe ee dalka geesa kalena waxa la ogaaday in dawladda Soomaaliya ay warqad laga qariyay saxaafadda u dirtay dhigeeda Kenya waxaana ahayd cusub ku saabsan xad gudubyada dhanka hawada ahi sida ay ogaatay warbaahinta warqadaas waxaa la diray 13kii bishii la soo dhaafay waxaana si gaar ah diirada loogu saaray dhacda 9kii Juun ay ku lug leeyahay diyaarad nooca xamuulka qaada oo ku sumdan 5YDMZ sida gadaal laga ogaaday diyaaradda waxay ka duushay magaalada Muqdisho iyadoo sheegtay in qof xanuunsan ka soo qaadi doonto magaalada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubada dhexe waxaa la ogaaday in ay qaad ka soo qaaday Dhoobley isla markaana timid duuleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka Ciisiley oo uu ku yaalo garoon macmal ah ila wareediyaha ayaa sheegay in diyaaradda ay dib ugu laabatay Kenya kadib markay ay soo geliyeen geyga Soomaaliya qaad waxaana la helay xog ku saabsan in ay dhameeyeen aaladaha laga la socon lahaa halka ay marayaan warqadda ay dawladda Soomaaliya u dirtay dhigeeda Kenya waxaa lagu codsaday inay shaqada ka ciiriso labadii duuliye ee waday diyaaraddii xadgudubka sameysay xaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta beelaha mudulood iyo habargidir ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii ay markaasii u heli lahaayeen magacaabisa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kaas oo ololihiisa ay ka socoto Villa Soomaaliya mudulood ayaa iska soo dhex saaray shakhsiga ku matalaya ra'iisul wasaaraha cusub iyagoona markaasii isku raacay in ninkaasi loo magacaabo magaalada Muqdisho gaar ahaan hotelka Durban ayaa waxaa xalay kulan ku yeeshay xilibanada labada aqal ee beesha mudulood ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiradii xukuumadda qeyre ee la riday kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish wasiiro iyo 14 xilibaan ee mudulood iyadoo looga hadlay isbeddelkii degdeg ahaa ee xilibanada golaha shacabka kalsoonida ay wala noqdeen ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Qeyre iyo xukuumadiisa ayaa in beesha la wadaagta madaxweynaha sida kursiga ay u daneynayaan inta uu socday kulanka ayaa xilibanada baarlamaanka ay ku beddela beesha mudulood waxaa falanqeyn dheer ay ku yeesheen xaaladda dalka iyo shaqsiga ay u arkaan inuu buuxin karo booska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee ka imaanaya beesha mudulooda intaasi kadib xilibanada beesha mudulood iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku ballamay in xiliban Cabdiqaadir Cusub Lacale uu beesha mudulood ku metelo xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sidoo kalena loo geeyo madaxweynaha xilibana ka qayb galay kulanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xilibanada isku raaceen go'aankaasi isla markaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala hadlan sidii uu xilka ra'iisul wasaaranimo ugu magacaabi lahaa Cabdiqaadir Cusubley xiliban Cabdiqaadir Cusubley ayaa ka mid ah xilibanada mucaaradka ku ah dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo isagoo hoggaamiye ka ah xisbiga ILS kana tirsan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay ku jiraan madaxweynayaasha hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo waliba Sheekh Shareef Sheekh Axmed dhinaca kalena madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare ugu magacaabi lahaa qof ka soo jeeda beeshiisa ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Qoorqoor uu kulamo kala duwan oo ka wada magaalada Muqdisho kaasoo ku aadan sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa laba shaqsi oo markaasi hadda ugu cadcad dadka ka soo jeeda ama siyaasiyiinta ka soo jeeda galmudug gaar ahaan waxaa kulanka ku wehelinaya madaxweyne Qoorqoor Gamaal Guud Kamaal Guutaale Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo xubno kale oo isku beel yihiin kulanka ayaa daba socda kulamo Qoorqoor uu la yeelanayo xubnaha ugu miisaanka badan dawladda si uu u xaqiijiyo in beeshiisa loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha ee laga qaaday Xasan Cali Qeyre madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale shalay la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kana codsaday xilkan waxaana la filayaa in sidoo kale uu kulamo la yeesho saacadaha iyo waliba maalmaha soo socda dadaalada xoog leh uu wada Axmed Qoorqoor ayaa soo bilowday intii uu socday shirki magaalada Dhuusamareeb waxaana jira warar sheegaya in laga yaabay inuu wax ka ogaa xilka qaadashii ra'iisul wasaare Qeyre qaar ka mid ah xilibanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay qalad u arkaan in Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul ay ku midaysan yihiin beelo badan uu si gaar ah wax ugu raadiyo beesha uu isaga ka soo jeedo
مدحوناها صوماليا محمد عبد الله فرماجو أيال الرميسان يهي إنو سنولي قوان كجارين باشو كرسيغاني سينايو قودهان داودي الوركيات كلاسعوتين جانالكن وانا انتا